xisbiga kulmiye ee saaka waxaad balanta waydiinay waxa ku hor ugu dhawaaqday in shirweynaha qabana sid saaka xurunta waxa dhigay ciidan in bal hadda ka warsa arintay bal iyo xal siitay bismillaahir rahmaanir rahiim sidaa arkiisa saaka subxii hore ayuu kusoo waabariistay ciidanka xarunta qofkii markuu arkay iskaga noqday sababtaa fawduhu ma jeedno qas ma jeedno rabshadu ma jeedno nabadgelyadu waa muhiim waa wax aad iyo aad muhiima markaan anugu tegayna sidaa la wada socoteen bal iga hor istaagay amar baan ku qablabay ciidanku yidhahday inaanad gelin alla maan khilaafin amarkii askarta waa hagaag baan idhi hadday sidaa tahay waxaan si ka xumahay weriyaal badan oo meesha joogay oo la xidhxidhay oo qaarkood gacanta loola tegey waa la sidaro waxaan leeyahay wariyaashaale ha la soo daayo wariyaashaale ha la soo daayo xoriyadooda ha loo soo celiyo dembiga dembigii waxaa lagu diray lagu qabsaday waxa waa kamaradaa waxaa le wax kale dembiga geystay ma jirto wariyaashaale ha loo soo celiyo xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha gudayo dibad ba iga soo gaaray oo marka horeba qorshuu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigista shirka iyadoo waqtigan marka hore aan qabtay au aada u koobnaa xubnuhu ay aada u kala maqnaayeen markaanu talada rugnay imsalrugnay waxay noqotay nofembar horaanteeda in shirka aan ku beegno sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa nofembar shanteeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno wixii farsamaana gadaal baanu kala soo socodsiin doonaa wadatashiyadda baanu ka yeelan doonaa arrimahan dhacay baanu wadatashi ka yeelan doonaa markaa xagga farsamadana gadaal baanu kala soo socodsiin doonaa haddii alla idmo magacaygu cabdirashid cabdiaafise waxaa sheegtay inaad shirkii golaha dhexe dib u dhigtay tani maana kusoo beegmayn dadkuna waxay sheegayaan in aa culays kaaga yimi xagga madaxtooyada sidaa daraaddeed aad dib ugu dhigtay shirweynaha oo lagu yidhi dib u dhig oo hadalla iyo waawaan aad la gelayso madaxweynaha madaxtooyada arrintaas maana iyadu la xidhiiri horta waawaantaad sheegayso ma ogi wax xogontaa ka haya ma jirto wax culays oo aniga gaar ahaan xagga madaxtooyada iga yimi oo dib u dhigla iyadina ma jiro waxay waa wadatashi xubno badan xubno fara badan oo golaha dhexaana dhex maray natiijada wadatashiyada ayay ka dhalatay dib u dhigan waxaa tii xaruntii baad ka hortaagan iminkana shir baa ku baaqaysa hadhow maxaa hortaagan in aanad shirkaa qabsan kareenoo islamarkana awood lagu isticmaalo marka hore maanan filayn marka hore maanan filayn in ciidan naloo adeegsado laakiin mar hadday dhacday iminka dee talada baa laysugu noqonaya guddoomiye jaamac ismaaciil cege waxaa ku socdaa bulsha tifikada maalin balega ilaa hadda intii uu khilaafkani bilowday adigoo guddoomiyaha golaha dhexaa iyo xisbigii in keligaa hadlay un baa la arkaya xubnaha kale kula socda maxaa loo arkaa kugula socda arrinta horta markaad leedi keligaa waa la arkayaa horta maantay ahayd maalintii aan u dhawaaqay laysu iman lahaa maalintaa arki lahaydee maantay ahayd xubnaha golaha dhexe maantana waa ogeydeen oo ciidan baa la isticmaala waa arki doontaan maalinta dambe haddii aan la yidhaha ujeeddadaad uu isugu yeedhay golaha dhexe maxay tahay ma xilkaxayubin baad mas-uuliyiin kaa sareeyaada ku wataa waxa weeye waxaa laga baxay sharciyadii ama xayndaabkii sharci ee xisbiga kulmiya ayaa dibadda looga baxay tana u dambayso tusaale wareegtana ciidankada isu adeegsanayo xisb baanu nahay xeer baanu leenahay waa in xeer waa in xayndaabka sharciyada lagu soo noqdaa waa in xeerka xisbiga lagu dhaqmaa arrintaa xaqqabashadeeda leh golaha dhexe waa awoodda u sarreysa xisbiga kulmiyo sanoo kalaa looga xidhay madaxweynuhu warbaahinta guri imid buu ka cawday waxaan maanta aad ka cadanayso
saadu aragta wixii madaxweynuhu ka caabinay maanta hadana inuu soo ugu sarreeyo waxay kulmiye kala dhacaynaa waxa la history repeats itself taariikh yidhi soo celisa siyaasadeedu waa tii teedii marka waxaan umaleynayaa qofkii kursiga ku fadhiistaaba jiirjiir ku yeelaya laakiin doorashada guddoomiyaha shirkaagan ku jirta in guddoomiye cusub lagu doorto oo ay ciddii u tartaan mase ay u tartaan gadaal baa tara aan ugsiin doonwaxaad ku baaqday inaad si kale dib u qaban doonto haddii shirkaasi uu kuu qabsan waayo maxay tahay tallaabada ku xigtaad qaadi doontaa waxaa rajaynayaa inuu qabsoomo inuu qabsoomo rajaynayaa sababtoo ah imika waxaanan filayn baa dee yimi oo ciidan aanan filayn baa yimi laakiin ha dhowto dee talaa laga gaanaya xisbiga ku sii jiraya.